waxaa xusid mudan shantaa sane ee madaxweynuhu fadhiyey kursiga inaan qof naafaa weli aanu magacaabin afdhabarta ama halka ugu muhiimsan ee shaqada bulshadu ay ka socoto waxaa kaloo iyana xusid mudan in ballanqaadyadii madaxweyneha ay muhiim u ahayd weliba qodobkiisa sideedaad ay muhiim u ahayd inuu bulshada naafada kor loo qaadayo taasina intii uu madaxweynuhu joogay may dhicin waxaa muhiima oo aynu og soonahay in naafada ku dhaqan somalilan badankooda aanay codaynin ilyada doorasada taana waxa sababta goobaha lagu codaynayo iyo shaqaalaha lafteedaka shaqaynaykmishnka waxaankaloo n baaqudirayaa draoyinkaqaranagaryaqaan cabdulaahi maxamed warsame cabdilaahi xaquuq oo c bia t v la hadlay waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kala duwanee haysta dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee somalilan ku nool waxaana uu soo bandhigay ballanqaadyo aan fulin muddadii shanta sana ahayd ee u buuxsantay maalintii shalay ahayd madaxweyne biixi ee u ballanqaaday dadka baahiyaha gaarka qaba markii uu ku jiray orooyinwaxaan doonana maanta inaan yaro iftiimno aan ka hadano diiradana saao xaalada dadka naafada ama laaadkooda dhamayn kunool somalilaadaa dtaacaafiaoodaa wada ogsoonaain doladaha dadku ay usamaystaan in dadkakaladuwan ay maamusho waxna u qabato adeegna ayu fulisowaxaan aad iyo aad uga umahay somalilan oo dhowrosnmi jirta in weli aan dadka naafada xilal muhiima looga magacaabin xukuumadaha jira haday tahay madaxwenyaahii hore d tika haya oo ataaadlagara leyaasababta logu magacaabilyadadmladay tahay baaamana labada waaood oo ugu muhiimsanlinjinlinoo daegyada bixisa e acabka siisa oo egadadyo luaa ulyiiinma jirt wreegta madawyne ku magacaaban si ay dadka u gaarhsiiyaan baahiyaha gaarkaa leh waxyaabaha ay u baahan yihiin ugana hadlaan uguna matelaan dowladda dhexdeeda waxaa kaloo iyana xusid mudan in intaa baarlamaanka somalilan la dooranayay aan la soo saarin xildhibaano matela dadka lixaadkooda aanu dhammayn si ay u hubiyaan una eegaan shuruucda dalka ka soo baxaysa waayo baarlamaanku waa waaxda ugu muhiimsan xagga sharci dejinta dadkuna sharciya nadaambu ku kala socdaa haddii sharciga soo baxaya aan lala eegin xaaladaha waqhtigaa jira iyo bulshada kala duwanaanshaheeda waxa uu caqabad ku noqon karaa bulshada qayb ka mid ah markaa taasina waxyaabaha aadka u liita loola baahan yahay in si deg dega wax looga qabto oo ay helaan bulshada baahyaha gaarkaale dad xildhibaano oo ku matelo golaha sharci dejinta iyo golaha fulintaba si loo horumarayo adeegyadooda waxbarasho caafimaad iyo shaqa abuur labadaba waxaa xusid mudan shantaa sane ee madaxweynuhu fadhiyey kursiga inaan qof naafaa weli aanu magacaabin hadday tahay xil dawliya oo ah afdhabarta ama halka ugu muhiimsan ee shaqada bulshadu ay ka socoto waxaa kaloo iyana xusid mudan in ballanqaadyadii madaxweynaha ay muhiim u ahayd weliba qodobkiisa sideedaad ay muhiim u ahayd inuu bulshada naafadaa kor loo qaadayo taasina intii uu madaxweynuhu joogay may dhicin sidii la doonayayna umay qabsoomin naafada xeer looma soo saarin qaran oo lagu ilaaliyo oo barlamentarya waxaa kaloo muhiima oo aan la soo saarin in la helo adeegyo ama haay-ado u shaqeeya oo madax bannaan oo ka shaqeeya hormarintooda hadday tahay axbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshoodaba dhan kastoo a isku xidhan tahayba weli somalilan intaaba laguma hayo dhinaca kala garyaqaan cabdilaahi xaquuq oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq udiray kumishinka doorashooyinka qaranka somalilan oo dhammaadka bishan dalka ka bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyayaasha doorasooyinka omlilanwaxaan kaloo baaq u dirayaa omishnka doorashooyinka qaranka iyadoo ay bilaabmayso diiwaangelinta bishan gudaheeda in oo aanugu baaqayaa in ay goobaha lagu qabanayo diiwaangelinta lagu daro si lagu xisaabsamo dadka naafadaa gooba ay geli karaan oo ay awoodi karaan inay galaan oo ay ka qaataan kaarka hadhowna ay ka codayn karaan waxaa muhiim ah oo aynu og soonahay in naafada kudhaqan somalilan badankooda aanay codaynin xiliyada doorashada taana waxaa sababta goobaha lagu codaynayo iyo shaqaalaha laftooda ka shaqaynaya komishinka markaa laba shaybaa ugu muhiimsan aan u dirayaa fariintan comishonka in goobaha kaarharka ama codaynta lagu samaynayo ay noqdaan goobo cid kastaaba ay geli karto oo ay awooddayna geli karto iyo in dadka ka shaqaynaya loo tababaro sidai ay ula macaamili lahaayeen dadka naafadaa dadka gaboobey iyo dadka jilicsan iyo hoyooyinka uurka leh sidaa ay mudnaanta gaarkaa u kala leeyihiin loo kala hormariyo ibraim jokar spe tv hargaysa